Sanuya, dunia, jariyada, islamarka, gudiga, qabanqaabada, shirkan, abdirishid, dahi. Rahim, Rahman, Awa, saya hadda kohor iga baratayn, siyasada hadda kohor ka adi jiray, lakin Awa, munasawataydu, walawa arimod. Wa sordawayta, gudiga, sordawayta waftiga, Jubbaland, iyo mahaqa, dadkan ku arka soo qayb galay. Waxaan soo dhaweynayaa madaxweynaha muxuu ahaa maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo wafiga uu hogaaminayo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Caawa, maamul goboleedyada halkan ku dhan Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirka Galbeed iyo dhammaan degmadu. Waxaan idin leeyahay iyo jaaliyadda guud ee Jubbaland waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan in badan suweynay anagoo hadalka ku dheeraanaynin madaxweynaha Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo inay yimaadaan waddanka UK, gaar ahaan caasimadda hadduu ahaa UK ee London. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, mudane soo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. U yeero Uyaas Cumar Geele, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo wafdiga la socda xildhibaanada ka wada tirin kala gobayaan gobayaasha federaalka iyo dowlad goboleedyada ee reer Jubbaland, jaaliyadaha kale oo markii sharafta dadweynaha ee sharafta oo isugu yimid halkan kulliga, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan wiilashii durbay oran soo gaadi oo labada eray aysan iga kala gubin, waxaan jeclaan lahaa Axmed Maxamed Islaam madaxweynaha laba eray inaan muxuu ahaa oo duco iyo hambalyaa inaan sheego hal abana daba dhigto oo dardaaran adigayo labada eray oo dardaaranka labada eray oo faraxa le aan uga ducaynaya waxa weeye, midda koowaad waad ogtihiin oo dadka waaweyn hadday halkan yimaadaan waxaa jaban looma dirsado. Marka waxaa ku dhaca wax la yidhaahdo homesick, wax la yidhaahdo ku dhaco wejinaan oo alxaniin ilalwadan
حنين إلى الوطن باكل أو وطن كيف يقولي لو بني لو باكل طبعا مركا مركا هو قاعد صور ولا قام بتي في قاعد قارا لما أحمد الله من جكوا هذا أنا قام مهتم قيا وحوي تي في قاعد مركا قارا له الكلمة الطيبة الصدقة لجن إريك في عن وصوم الإمام وصوم الإمام سكوت ما تو عن كل نصته Barunki angka magla fatma sentai bela kau dalam bidang. Ika ex ambassador Ahmed Sheikh. Rasanya datang gaya hari. Orang mah Musa yang bela kau ina dorong dorong ke jumlahan. Ia mukti bisa gaya hari ekat tersen. Bukan bela kau ini. Marco orang sudah wu, sudah wu London, sudah wu UK. سنويت هذا وحاي وحاي كبوغة هورك كان دهد إيسا سيدا الله سوى عميري سيدا الله روحيي إيا سيدا عيد كستا أي أغسو قيب قشي أيضو على لبوك روغي جبلان كيان عان سيدا على صوبة بيان لهيني أنا قمت أبوه الرئيسو مدانا المدح وينه وحان جعلهاي إن عن بعد ما يدكون وديو أديك يدولا دادا يو شعبك دجاجك شعبك يبيع كمان دجاج جبلان جبلان اسمه دي ما هاي من أنا قد حبب ناي جبلان أنت هنا عجاه دجاجين اسمه رافيا بدم بعدين عاي أو وجهك الدول لها سيدة الله سعودي تاس واحد لو قلت بي أتكيسي إيو إن لدفاعه دراها صومالية قدران إيا قارهان مصلحة مشتركة إكاد حيسا دقان كتاب كتاب جبلا وديان شدقنك علماء الدينك دلنيرها سنانينك ميديها يقبلها قرصة بغنك الجوغو وانسرا ايطو لبغن عدانتا يدرك قرصة الموقتة ات ادموزيد لبسو كريعانك يرغايا سيلة ادياشي سيلة ادياشي لبسو كريعانك يرغوزا بعد يبسلام يا سلام اسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلى سعود المانتا كرامة دي صوماليا دولة دي صوماليا ماشي مريس صوماليا دي مقلدين دي ماشي مريس وعلى سعود المانتا حامركا إكينا هالكالا دين وحيد كتابتو هنين بلوه بعيد هاي ورالك مرحوين أحمد مدوبك وحيدوك في تضيي إن أو قرف سيو كرامة دي صوماليا اللي سوء اليوم دكتور يوسف عطيه المغلية بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مغل مدح وينه مروين هي مغل اياب مرتضى شرفت له هي أبوال هنا حنبوليو بمادين هي تاغيرو سجديو مدح وينها جبلان هي حكومة ديسة
كلنا واحد وده أكسرنا هاي إن ما ملك جبران دوي هاي ما ملك كلية وهير كلية مبادئه دي لو هو أبو هذا اللي هو بيسو ما ملك ولا جدا ما شاء الله ما شاء الله بخصوص كسلين تا أبو تخيب سيجا كسلين تا ديجانا أنا هذا الكسيو إميكا يوسف أحمد خير جبلان مرتي شرف تكسر غير كشان حفلة عن لوسر دوين أيوم مدح وينا جبلان أحمد محمد وحلي هاي مركب هو غيسا هنبليو هادي عاد بالوقوف أحسن يا عاون حفلة عنا كسر غير كلو سيان ومانتي ووسر دوينو ملحوينا أحمد وحنا ليه أحمد محمد إسلام رالي هذا وحنا مدعين سبرايز يقول نقطي بركان وباني إنا نحوها حقا يري الله هكذا وعلينا هاي ملحوينا أحمد محمد إسلام وعاوي حفلة دانا إنه كما موسى إنه قصد وين إنه وحن ويهي الجماوي وقصو شكاية وحبدا صوماليا يسيني وقال لهي وليبا دانكاس جبلان محوها جبلان إنه محوها نقطو دولة قبلين وحنا وقال هل جميل آدي أربع مرس عنا هوشة سوسو قبتي تاريخ دا قريسا وحين قلت هاي تاريخ وين وصمان ردن قوة دا قمسن تاي ملح وين سردو آدي أربع مرسو قبليين هنا هبلا إمي كوية شمس أحمد عبدي هاي حلقة وحق السلام ليا ملح وين هاي لي أدو جعلاني تبغانتي وسلام هاي جعلين جاري انت بلد كلي وسلام انت حيد وعندي ايو ساري كتا كمبيوزا مقضي مرنا اكري وامواتك كتا كمبيوزا مقضي وامواتك وامواتك على كيف تجرير وينة قبل جرير وينة السلام عليكم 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 السلام مدنا مدحوينه وحاج جبتها ايه قرانا او ماركتها الهي نو شاقي افصامالين بو شاقي وحاوه امينا الهي نو امي رق يهوان يقضاء الله سببت اوصاص ملوي المحيه اللي اسوا عقم سبب لكن وحا صورة محاكفة لبغن الهي حقي اسم محاكفة لبغن كان وجود تقوى بدن أي كفر لبدن هذا الكاس في مدى الجديد سبحان ولجدا أنا قد قيل إن بفلا عدنا هاي وبجعلنا قارهان هدان أنا جو أنك الله بيش تونيا تونوا أبطا جزنا في رياح تنبان كونفورت البيت سوماليا عبدالله سلام كدب وعلى شرف عاوة أرو كوه الله يمدع أن قراء البرلمان كدو قريت كوفر قلبتنا دي كلاسو قلب قراء سنوينتا ملعونها كنت الآن أبنا أحمد محمد السلام أحمد دوري أنت أسكدب أن سالة سعر نودك أني ما أنت وعوبة هي هيل
سيدنا أن هنا كوميونيتي كل الوطن كان UK وكوميونيتي كأو بلدان أي يوروب مانتا كل الوطن كي وقتها وكرا هذه يوكا عنين وراك كتريان وطن كي وراك وقرسي كرا هذه كتريان قبيل يو كرا سعسوعي كتريان يبي وقيسة كرا سيدنا الله سعونا أن هل من ربعنا كعصدو كوميونيتي انت عاو فرسو وعن دريم كرايني قرسي كرا مسج كان أنت كلا يوكا كونو ويا بلا رندم ودك يا نهيرو بهاي هاي وحنا وحكي بدري كلا أنت إن ماشي فرسو الدياسبرا خاصة يوكا أنت كونو وحوينا يا بدري كلا وحنا ويا يا وزيكا بنتلان برهان علمي عادي شبنان دراسنا دي أنا وحنا كم إذا عدد كي كم عدد شيء في أو مدد شوي أنا مركب أنت لا وزير كها وزير هذه مهر سارة هنا إيجان سيان اسمها مامور كاية الأشديس هدي عاد مركب بير وحكا مرتو أو يا بلغ على تو أو عاد وراء مسوق أو واحد كسب بها أي نقطة عدد كي مش هالشوي واحد يغير الكاري aad baad u faraxsan ninkii beer la aan jiray waa garanayo hadda aragto sisintaadiyo ku waxaysay oo marayalatay oo dheeraatay aad baad u faraxsan runtii ismaaya kabaan magaray dheeraa dhalashadii dowladda ee waqtigaa jaamacadda la joogay muddo badan baan tegay mar walba oo aan tagana waxaan ku arkay horumar aan caadi ahayn oo ka socda meesha isbeddel nabadgelyo iyo horumarineed madaxda marka halkaa joogta darawalkii markaas loo dhiibay baabuurkii halkaa ka dhaqaaqay dad shufeer fiican oo gaariga si fiican u wadaya qaab buu noqday waxaanuna rajaynaynaa haddii aan laydno marka dambe aan ku noqonno doono iraaq iyo andoori inaan baabuur ku tagnaa haddii aan laydno إن هذا إنه ما رأيكش سود الجين وإنه نبي محمد صلى الله عليه وسلم ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله شافوا كل يسوعي ما دام فيها الله يطلون كتاب الله جابوا كتاب كإله يخليه هذا القرآن مقبل مقلسين ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم الرحمة إلى أن حريص المسلمين جامينه وغشيتهم السكينة دقنا شيء لها نسيه وحفظهم الملائكة إلى أن ملائكة تدوع يري وذكرهم الله في من عنده إلى أن ملائكة وقف سوي الله دوما الذي فيه فتمد والبمالي وحوك أفوه لها وقدروا ذلكي وحارد الحصوصين يا واليا شعبان لما الأسبوع قدروا يسألوا كتيرنا وحارد كتيرنا وقتك حساب عرك لو قد بنا يقف والبا عمل كيسة سنة كدن وسوق بتي لو قد بنا إياه حقيسة لو قد بنا إياه قف والبا وحد وقاتا وحا كسوق إياه وعلا عم كسوق إياه ومدى بدلك يا كسوق إياه بلك يا أبا هندي ما أوليس تا كسوق إياه بشير عبد الرحمن قرحان وزير الدولة حريركة قبلها بنتلا صلاة والسلام على النبي محمد وحن سودي وينيا الله أبليني يا madaxweyne axmed maxamed islaam iyo wafdigiisa reer jubbaland oo caawa wey dadaalkii iyo shaqadii faraha badnayd
iyo khatartii faraha badnayd oo ay amni nabadgelyo ku sugayeen ama dowladnimada ku hananayeen iftiinkeedii ugu horreeyey caawa dabaaldegeedii uu taagan yahay baan ku amalyeenaya. Victor Cabdalla Maxamed Aadan waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, aad baan runtii caawa aan u faraxsanahay runtii, sababtoo ah dadkoo dhan baa wada faraxsan marka qayb baan ka ahay. Intaa kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland walaalkeen Axmed Maslan Axmed Madobe oo runtii iyo madaxdiisa mas-uuliyiintiisa maamulkiisa ka tirsan oo runtii qaarkood aan musaaxabadeen oo runtii halkan caawa fadhiya, runtii madaxweynuhu wuxuu muujiyey muddadii uu London joogay, anigoo runtii ku hadlaya magaca jaaliyada Soomaaliyeed UK marka hore, waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow, sidoo kale iyo saaxiibada iyo hore ay kuu soo dhaweeyeen, xaqiiqdii waxaa caddaatay, soomaalinimadaadi baa caddaatay oo caddaysay goobihii kulamadii u dambeeyey ee wiiga socday, sida aad uga cadcaddayd ayaan shacabka Soomaaliyeed ee UK ku nool dhammaan feedback aan ka helayna wuxuu ahaa inaad ahayd Soomaali asal ah, inaad u dhuratay oo lafahaada soomaalinimada asalkeeda u dhuratay, haddana ah xildhibaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Jaamac Mursal Geele. Waxaa tahay habeenmada ay jaaliyadda UK ku soo dhaweyneyso madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdigiisa ballaaran ee ka kooban MOCO iyo maaragtay xildhibaano iyo mas-uuliyiin kaleba, runtii aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Xiflad qurux badan, dad qurux badan, waa haddii aan laba kelmadood oo gaagaaban ka ilaado meesha maadaama waqtigu xilli yahay, Soomaali waxaanu soo marnay taariikh hadda aynu isaga sheekay karaynin, aynu isdilay, la kala tegay, maaragtay inagu aynu qaxooti ku noqonay halkan, laakiin maanta waxaa ilaahay mahadi ah sidii hadda halkan laga sheegayay in shartii Soomaaliyeed 4.5 iyo beerihii Soomaaliyeed iyo goboladii Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadii Soomaaliyeedba ay caawa halkan ku idin yihiin, taana waa wax lagu farxo. Hablaha jaaliyadda Jubbaland UK London Rooda Carab. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أمد الصوماليات سبوتي مي عاول كان واحد السلام يا وحن سكا على السلام يا مدح لجبلان مدح ويني أحمد محمد إسلام وحن آل عاول بكرة حسن هاي وحبا لما نسوى كم مطان وما حفل لها أنا ما أحب أقول يا كيدي لكن أنا مرتي سكي لها عاول بكرة حسن هاي madaamada haweenoorta caawa waa habeenkan waa habeenkan u dabaaldegi jirnay Jubbaland, waa nooga soo hormarisay caawada nagaa qayb galay welcome London. Talabaad waxaan leeyahay wax badan baan yiri adoo maqan sidiiba guuwato guurta soo dhex maray gara aan dooneynayni oo giryarinuu dilaa shahaado ay kugu talagaleen guddiga Jubbaland community, shahaadadaana waxaa ku gudoodsiinaya mudane guddoomiyaha Cabdirashiid oo gacanta ka saaraya. Waxaanu ku aqoonsanay inaad tahay shaqsiga nabadda. Welcome madaxweyne. Waxaan rabaa inaan kusii wareejiyo shahaadada si aad u gudoodsiiso oo anigu aan ku ixtiraamay Maryan Mursal Sudweya wasiirka awqaafta iyo biinta Aadan Ibraahim
dowlad goboleedyada soomaaliyeed ee martida inooca wadahadal ka socota dowladda federaalka ee soomaaliya baarlamaanka federaalka ee soomaaliya haddaan mid mid u sheego madaxda ka timi puntland ee kuwa iyaga rarji badan ama brotocolka maraaya madaxda ka timid south west madaxda ka timid galmudug iyo dadka soomaaliyeed ee madaxda ee ka yimid shabeelle aad baad ugu mahadsantihiin aad naga soo qaybgashaan xafladan waxaan kaloo u mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda dowlad goboleed jubbaland dadweynaha soomaaliyeed ee reer ingiriis ee magaalooyinka fogfog ka yimid kuwooda london ka yimidna ay meelo fogfog ka imaadeen ama ay ka yimaadeen hawlo culus oo ay dadka walbaba qabanahayeen protocolkun baa isoo maray meeshan hore iyo banaan ma jiro waan ogahay waxaad sugaysaan madaxweynaha dowlad goboleedda jubbaland inuu idinla hadlo waxaa sharaf ii ah in la ii igmaday in aan protocol ku soo dhaweeyo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland inaan mujtamac badan oo soomaaliyeed oo maanta nagala soo qayb galay xafladan soo dhaweynta oo reer UK iyo derisyadooda inaan idinkala qayb galo xafladan idinkana mahad celiyo idinkuna salaamo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh salaamka bacdi meesha waktiga aad isaga cariiri ah waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheega safarkaygu wuxuu ahaa waxaan u malaynaya inaan idinka warbixinin kabacdina waxaan rabaa dhowr qodob oo kale inaan ka hadlay insha allah intii naaga garaysiyo safarka dheer ee madaxda soomaaliyeed aan idhaana madaxweynaha iyo xertiisu ay ku yimaadeen waddankan ingiriiska oo la noogu qabtay daartii xorriyadana laga qaaday ee gumeysigana laga xukumi jiray waxa uu asalkiisu ahaa xaaladda nabadgelyo ee soomaaliya iyo shir ay u abaabushay dowladda UK oo ku saabsanaa bal sida xaaladda amniga ee soomaaliya wax looga qaban lahaa iyo in la dardargeliyo shirar baan ka horreeyaa maxamar ku qabanay oo lagaga hadlayay arrintaa iyo sida horumar looga gaadhi lahaa waxaa xaqiiqa ah soomaaliya nabadgelya maanta u baahan tahay dagaal sokeeyaa ka dhacay kuwa ururaha soo baxay oo ka dambeeyey dhib iyo mushkilad aada u tira badan bay wakti badan soo jiitamaysay laakiin aan isweydiino dagaalada sokeeya africa ka dhacay inta soomaaliya ku kala dhimata wadamada qaarkood hal maalin inay ku kala dhimata soo moogid saasoo ma jirto wadamada qaarkood dhibaatay inteenag baa ka dhacsay dhimashadu intay gaadaysay maanta xaaladooda xaggii joogtaa wadamo badan oo inaga dambeeyey baa jira dagaalka sokeeya rwanda iyo liberia iyo sierra leone iyo isku wadadan intaasoo wadan maanta kulligooda wada degan yahay xasilooyin soomaalidaa ka xun oo dadku inay khaladkooda gartaan bay iyo u garan waayeen macaalamkaa ka hiilinaya oo soomaalidaa nabad la rabin ma soomaalidaa lagu tijaabinaya ma dowlad la-aan inta lala noolaan karo waa sheeko dheer intaasoo dhan markaad fiiriso waxbaa kaaga soo baxay waxaan u nimid waxay ahayd arrinta nabadgelyada iyo in wax laga qabto laakiin sheega dhabtaan idiin sheegaya soomaalidu maamaa baa jirta ay tiraahdo cilna uma maana ceello uma qorno
haddii nabad soomaaliya laga rabana islaam baa laga sheegay ninka bawdada gabadheeda kama dhali waayin ma filayo in la xasilin waayo weliba aan ogahay waxa maanta ay u baahan tahay wax aad u yar uya lagama waayin soomaali in la dhiso ciidankeedii la habeeyo xooggeedii la taajiyo la yidhaahdo idinku kaale isku tashada wax qabsada ciidanka isku dhaf laga dhigo ciidan beeleedyada laga saaro magaca qabiilada ay ka baxaan askariga soomaaliyeed ee xoogga dalka ah waa la yaqaanay sumaduu lahaa iyo astaantuu lahaa iyo maalasaf shadiid waxaan maraynaa in lanoo soo diro dowlado waayaan dowladda ahayn aan aad nagu soo dhawaan jirin waan u mahad celinayaa dowladaha amisom ee wiilashooda u soo diray ee maanta naftooda ku waa inay soomaaliya xasiliyaan laakiin intee in la-eg bay nala joogi karayaan intee in la-eg bay sii joogi karayaan waxse maxay ka qaban karaan tuulada iyo xaafadda iyo baadiyaha waddanka gudihiisa waxaan u nimid waxaa in lanagu taageero oo lanoo dhiso oo ciidan soomaaliyeed oo isagu xaslada gacanta nabadgelyadana waddanka kusoo celiyana samayn taa ballanqaadyaa jira haddayna noqonin kuwii hore oo kale waxaan rajaynayaa in wax badan iska bedeli doono laakiin sheyga asalkii wuxuu yahay annaga soomaalidii inaan isku tashanno annagu ciidanka eegi dhisanno cadowga nala dagaalamaya aan iskumeel uga soo jeesanay inay tahay xalka keliya lagu gaari karay waa run sidii walaalkii xildhibaankii koonfur galbeed uu ka hadlayay maanta haddii hal obreshin oo isku xidhan intanada laba goboladaas oo hadda ay ugu madax badan yihiin aan la qaado waxaa sidaa wax badan baan ka gaari karaa laakiin fariinta idinkana waxaa tihiin communitiga hadda dowladaha matale oo annaga joogo dowladihii jinsiyada oo haystaan xataa waad ka doodi kartaan waxaa ila qura dowladaha la nooshiin inaad si degan idinkuna ogala hadashaan tiraan war ciidan soomaaliyeed hala dhiso oo dhaqaalaha fara badan ee waqtiga dheer ku baxaya amison isagoo kooban ha lagu bixiyo ciidanka soomaaliyeed ha lagu dhiso oo rayiga dowladihiina gaarsiisan shirkaa waxaan isleeya waxbaa ka qabsoomi doonaa haddii la hayda waxaa kasoo arkana waan arki doonaa laakiin anugu mar walba waxaan taagnahay aan isku tashano waan ka codsaday dowladda UK waxaan ku ihi sinaliyo cidiidiyo kuwaaman idinkaa madaxgalu ahaa maraykanku liberia isaga kurgalu ahaa waddan walba isagaa meel buu qastayay laakiin annaga cidii loo qasti lahayn daana walahayn intaa haddaan ka soo gudo jubbaland soomaaliya ii dambayse waxaan rabaa inaan ku faano hadaan kaga duwanaya dowlad goboleedyada jubbaland markii la sheego qoys lama xusayo dareenka qofka gelaya xoo qof wali wuxuu garanayaa inuu isaga meel lagu matelaya ay tahay oo soomaaliya maalin dhaweyda agaasimayaasha le waxaa yidhahay waxaa la yidhi agaasimayaal guud baan samaynay markaasa waxaa la yidhi hala raadiyo aqoon shirkad baan usoo macad kenya ku yaalan usoo qabanay liiska la yidhi gabdhahaan la helo asaa lai gabadh baa ku jirta gabadhan xageen waa reer hebel maana waxaa laga hadlayaa waa isaan isaan waad garanaysaan isaan marka la sheego dareenka qofku qaaday maxay tahay su-aalaaba kusoo dhacaysa sooma tan waxaa sharaf yaa marka qof kastoo soomaaliya inuu jubbaland maanta qalbigeeda ku hayo reer jubbaland hadday jaaliyadda soomaaliyeedna ahayna inaad jaaliyadda jubbaland wadatihiin haddaad soomaaliyeed jubbaland tihin inaad soomaaliya wadatihiin waad arkayseen yuusuf waa professor bajuna buu ahaa waa kusikiya waa run jaziiradaha iyo dhulka meesha ku yaaliya waxa jiraay waa wax maanta qof soomaaliya wax badan ka sheegi karaa inuu la jiro
taa markaa waa mid aan kaga duwannahay soomaalida haddaan erin jirnaa oo aan ku faanayno ma aha 20 wasiir iyo 30 xildhibaan inay deeqi karaysa. Laakiin waxaan rumaysnahay deegaanka aan joogay inuu yahay mid soomaali kulminaya. Waxaan rumaysnahay inuu yahay mid soomaali qof walba xuquuqdiisa ka helayo. Waxaan rumaysnahay inuu yahay mid soomaali maanta nin walba la keeni karayo ka shaqayn karay. qaxootiga markaa laga hadlaya la soo celiyo waana sunamidiyo aragtiyaar iyo kulli waxaan kuli soomaaliya maanta dadka waxtarka ka ah ee shaqaynaya ninkii beer laga keenay 74 abaarkii oo burco korkeeda ee dujuuma la keenay maanta waxtar miyuna soomaaliya ka ahayn? marka soomaali la keenay le war xagee dadku ku noolaan karaan? dowladdii maxamed sadar waxaa la yidhi meelaha ay ku noolaan karaan waa dhulka wax soo saarka laga yeelan karay shaqa. dadka xoolihii way ka dhammaadeen. hadday xooluhu ka dhammaadeen qofka xaggee uu ku noolaan karaa? laba mid, inuu beeraley noqdo iyo inuu kalluumaysto noqdo loo raadiyo, ama xeebahaan dejinaynaa ama wabiyadaan dejinaynaa. taa marka waxaan u sheegnay qofka soomaali ee shalay ree baadiyaha ee xoolihii ka dhammaadeen ee maanta qaxooti gale ee carruurtii iskuul baratay ee ilmihii maanta ay u baahan yihiin nolol noloshii ka bedelen yaan loo hodin inay shaqadu ugu noqdaan meel nolol ay ka abuuri karaan aan loo sameeyo. taa waxaan dabcada juba markii la sameynayay xabiib wasiirka uu ka ahaa daraasaadkii la sameeyay waxay ahayd inay tahay inay soomaaliya dabcada juba faara ay ku filaan karayso farabdhaam jubaa leera ka soo bilow ilaa webiga meeshu kaga daray waa meel soomaali oo deeqi karaysa. miyaan ku bakhaynaynaa marka? waa faan kara mida soomaali gogosheeda raashin iyadaan u dhigina insha allah. intaa markaan soomaali kaga soo tago jubbaland maxaa haddaba ka dhashay waxay yaalee muxuu yahay inay intaasoo dhan dawooli karaysaan nin walba waxaa ku galay damaca adu keligaa yeelo adu keligaa isku dheere soomaali kale habeeda la cadaa waxba kaama geli. taasi waa midda keentay inay noqoto ubucda dagaalka sokeeye ee soomaaliya la islahaana meesha ugu dambaysay noqonaysa. laakiin waxaan rajaynayaa inay meelaha ugu horbaxay noqon doonto hadii la helo. taasaa keentay xasilooni darida iyo degenaansha la-aanta gobolka ku dhacday inay sabab u noqoto. dagaalkan soo galay kadib caasimada hadda waxaa noogu qoran oo taa caasimada jubbaland bu aade weli gacanta shabaab bay ku jirtaa, mayna noo saamixin inaanu xorayno. waxaana sabab u ah dee daaifadan munxarifada ee haysata iyo caalamkii oon wax badan nagala shaqaynaynin oo taa aan hadda ku dheeraanaynin in deegaanadiina la xoreeyo shacabkiina gacantoon kusoo qabo iyo soomaalidii oon si dhaba u fakaraynin oo nin walba taladiisa uu saaranayo dowladaha sheeya iyo iyagu inay waxu qabtaan iyo inay wax yeelaan kuwaasina waxtarkooda aan garan karin si usoo jiitami doono. maalinta aan imanaynay Kismaayo 2012 October kowdeedii dareenka badan ee soomaali ee jiray wuxuu ahaa ree UK wadaftiinu qeyb ka ahayn qolal reer qudhaca meesha kusoo socota reerkan saxbay xasuuqayaa balaayaa ka dhacaysa kanaa la taabsanayaa sidanaa la yeelaya. laba maalmoodba meelada korkooda joogno international community amsa waxaa laga hadlayay qoladan soo socota way aargoosan doontaa sidana yeeli doontaa maxaa talaa waa walaalale. waxaan ku ihi soomaali baana anagaa soomaalimo raadsanayna dib unadaaya waxay dadku nagu sidi waayeen in aanu sheegno wax aanu ka tirtiyo. waxaan u soconayna waxay ahayd gobolkan colaada iyo dhibka uu ku jiro inuu ka baxo sharciyad loo sameeyo. anu waxaa sharaf maanta iya intuu dego argoosdaree baan ahay inaan kalluunkayga ka shaqaysto oon aayad miisaanka malagayga intaa miisaan u samaysta aan qaato si sharaf lahaan.
لكن هذا كلام كيتشد عوين صومالي مرجع حسن لبوش مثلا حسن صورات كانت على الناس صورات كانت ما يتحسن يقول يا ليلى وتشوف سواسيه يعني بعض استوس هاي صار صورات قاتلة وهاي قرر رأي قرر رأي قصع رأي قلالي رأي مراعي توبات مقدر يسون يا كقولي يسوع وعبد صميمي لكن لما مسوين صومالي بعد وعي وحنا لسه عني وحنا لا يمنع مننا لمسوين وحاجة لما بروسيس كتب لنا إمام المسلمين تا ميروي وكبلون كلهم كي يقوه لي أو إيجاد يندرج الكويت تو يو كي أي مسؤول كاي لأن كاي بقول يا الله عم كل ما يدي ما لودي حالة سوق كان راس كابون وأول دجالبي يا الرسول والجماعة ودجالبي أزاي والدولة يضن عين الله يسوي وبنان كلا كل شيء هاتي جروب ويسوونا جروب بركاس لا أقول لك سوي شركة ما كان كمان قال فلا صعب قال ده شركة ما كان كمان قال قال عن كل ما يكده لا ما نما عندي بقول لك أنا سوالي ده كان الله يا كل جيم عن كوا قيدنا سلاس على جوه كي شركاس جود دين الله صار ما يستري قبائل دين كل جود من الله الله كان سلاس على جوه قيدنا دولة دي حل جاي شرتي تاريخ ده أربعة هاي وعن كل وردان خلدان هاي عون وردان وحبيه رجال لم يتوقعوا يسألوا لي هذا وحياة شير رجال لم يتوقعوا يسألوا لي ما يعني وايدين حرب ضد كلا كل شركة جامعات كسر على قمتا سؤال إذن وجه ترى وجه أنا خلاص كنا ما ممكن إلا وري ما يصنعه لكن حاله اللي وضع وبوقت على جمع جرب لنا نغنيه وضع على دولة دبلة وقول نقدم ما أنت حلي عيلا ضيع الله دعي وحنا ما رأينا إن سدال بلاد كبر ده وحنا سوريا جل وزير لنا مجاعه أصابته محايا والهبل هذه يا وحشة أنا يهبل هبل عن دوام ترى خارج أنا أقول يوم ده كوكر على الباب هبل عن هذه هبل بقى وحشة هبل عن هذه هبل عن شيء أنت ما عندك مسؤولين تاع حنا ما رأينا قفل معارض الله ينكم بجيم وحنا حيانا محمود سيد حلف اللي نعم والله سلطان عبد الله الروم اللي أنا سيتي بلانس اللي في الكاوية واو ما نبغى خير هذا المشروع شديد عبد بالي يفتين باستي براي بدمين يا بيوضاعي وعن رادين يا بيس أنا المنصب يا كرسي وعن رادين حسلوني دكانشو تاريخ صوارين لو ينضل سكان ما نعرف خساري ما أنت إن أنتي بقى شغلة كتيران يوم تريا يوم هولودين لكي خسارة ما نكراكم وحالا ربنا إن أنسي وضنا هذا قرية ما عنده إدراك ده وحال اللي هم قلوا واحتوانا يساعد قال وحشي قال يسي وعم كوري منك أبو تبشر الله حمان ديار وين الله فرست تبشر الله أبو هذا خوفك الشيء قال يعني ملي المعصومين بعد ما يدم لنا يوم دعية ملي المشكلة ما عندنا سمين إنسان بعد ما هي خلاص الله ما لنا دعية لكن ما هذا يتم وحنا رادين إن وادت كائن السكان الحال قالوا ما ملك عندي زي يقول رسالة تلقى وحنا شيء وحن سمينا يا حق ما وحل ان قال حق قفك وحاضر حق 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 النقلية ولنو النرال هلا وامن وهلا وسيد منان يدقان شرع وكل وراء قفك يلا واحترا وحاضر كي يكمل خير طول كي مركي كان لي فهلتك رجي وراء مرين يوم نسير يلا سلام الله هاي وعم كوري هبل كستو صامري وصار ربطان ما أنت كل وقاعي
dayn baa magaalada laga gelayo muxuu la tegay hal isugu jira waa shaki arrintan ka jira nin kasta oo ka baxay isagoo dib usoo fiirinayo dayn lagu leeyahayo foostooyin shidaala gaban intuu ka qaatay markaan soo maraa bixinta kaasi waxaan jiiday waxay ahayd markaa anoo dayn la igeynaya inaan ka tagay waxaan rabaa anoo sharaf leh oo kursi wareejiyey oo weliba qof waliba meesha uu ku shaqaynayo uu leeyahay inaan ka tago maalintaan imanaynay hal xafiis oo dowladdu ay leedahay miduuna jirin maantana waxaan kari karaa wasaaradu baan xafiiskeeda inay joogto shirarka dowladda soomaaliya ay gelaysana kuliyood inaan marti gelino guryo dowladdu leedahay inaan leeda waxaa rasmigii markaa wuxuu yahay qof qof ka adkaan karaa ma jiro qof qof riixi karaana ma jiro waxaad walaalow ku weydeena xoog iyo aad muqoolisku ma helaysa waxaan raadinayna waxay tahay inaan soomaali isu keenno inay gobol u noqoto inaan gogosha soomaali iyo cid kastoo soomaali oo iskhilaafsan maanta intaan jubbaland gogosha u dhignaan ku wada hadashiino inaan garwadeen ku noqono in cidda wax naga tabanaysa meeshay joogto ha joogta intaan ugu talaalla ha joogno oo aan gacan walaalnimo u fidiyaan diyaaradba waaaaa jubbaland waa midaas waa run walaalkay halkan ka hadlayay beesha tuni tabashadoodu way jirtay laakiin tunida gudaha joogta waan isku ognahay waana gelaya waa tabasho jirta oo dham ah oo xaqiiq ah laakiin waxaan rabaa inaan ugu cududaaro xalka aan raadinayo ku waayay xaqu muuna waayay xalku ku waayay ee xaqu muuna waayay soo dhowaada markaa soomaali mar haddaan isla qiray inay soomaali oo dhan tahay mar haddaan isla qiray gogol soomaaliyeed inay taalo mar haddaan isla qiray soomaali meeshaan qolada federaalkii markay kow noqdaan haba la keena weyna hadda isteediyada markaan ka hadlayna waa kala abtirsanaayo puntland baa la ydhaha jubbaland baa kaxigto koonfur galbe waan kala waaweynahayo hadda hadda isha inaan gacan tahay laakiin waxaan rabnaa marka u dambaysa inaan qolo walba lino soomaalinimo ku lino waxaan loo dhigo walaalayan somalilan waa mawduuc siyaasi ah laakiin waxaan rabaa in lala fadhiisto lala xaajoodo la xaal mariyo dad ehelu ah ay u tagaan iyaga laftirkooduna ay ogaadaan markaa walaalahood oy istabayaan oo isu baahan yihiin siday shalayba u garteen intay calankii soo qaadeen 26 June markay xorriyadda qaateen inay koonfur la yimaadeen inay tii maanta taalo balay kasii fiican tahay way garanayaan marka laakiin in la mariyo dariiqa waxaan hadda ka hor dowladda soomaaliyeedna kaga hadlay waxa dad soomaali u baahan yahay inayna noqonin in laga seegseego wixii siyaasada isku hayno baa sideede maanta hadday arkaan nin kastoo xamar ka hadlaya arrintaa iyo arrintaa somaalilan hala siiyo projectigaasa waxeeye ciddii weydsaa loo fudaydiyo wallahi waanoyo meesha hadda cidii kama xigteena ola doonaanmayaha laakiin haddaan cunfi isu muujino iyaguna way isku kala tegayaan oo dhib kalaa kusii dhacaya taa walaalayn somalilanna waxaan leeyahay hadday ugu marti qaadaan hargeysa waantay haddaan marti qaadaan gogosha waanudhigi inay yimaadaan dowladda soomaaliyeedna waxaan leeyahay wada hadalka somalilanna hala galo wixii dan ee dadkaa soomaaliyeed dan aana hala qaato iyagana si walaalnimo ah loo soo dhoweeyo walaalkaa wuxuu tabanayaana waa laga xaalmariyo ha laga xaalmariyo waxaanan diyaar unahay inaan soomaali aan raadino idinka waxaan idin odhanayaa hal qorbajoogta aan uga mahadcelinaya abaarihii soomaaliga ka dhacay waxaa lacag dhowr milyanaa la uruuriyey soomaali baa uruurisay weliba qurbajoog baa uruurisay idinkaa soo diray aad baan idinkaga mahadcelinaya
ganacsatadu lacagtaas boqolkiiba shan kumayna lahayn oo maxaa waay shaqaabay ka cabsanayn la yidhaha lacag baad meel ku bixisay laakiin idinka helaa meel shaqaab lama haysaan marka xorbaad haa waan idinka mahadcelinayaa gabdhaha weliba raggu waa bakhaylo markaa helayo wuxuu ahaa inay yihiin gabdhaha cidda waxa ugu badan ee taageerada bixinaysa waa midaan idinka mahadcelinayo ilaahay baan idinka abaadmarinaya waxaa kaloo nagula dardaarmaya raba inaan idiin sheego gurbajoogi sii joogi maysaan halkana laguma waadayo waddan baad maleedihi caruurtiin haddii maanta ay noqoteen halkan sii joogtaan nin baa ii sheegayay aabo qaraabadaada waxu daray si aabaha awe wixii uu shaqaystay soo marku beeshanka kale waxnimanka aynaan isku dhaqanka ahayn oo kale haddaad noqoto imiinta kaa waaweyna ay guri cillaha kaaga tagaan maxaad la kulmaysaa waxaa ila quman magaalooyinka waan idin xasilinaa ilmahana soo celiya adliista xataa hadday waxbarashadiya ku jiraan berintay yimaadaan eedooyinkood iyo adeeradood iyo habaryarood iyo abtiyaashood si wanaag ah ku soo barteen oo aanana marka noo yimaadaan aan madaxa u salaaxno oo ilmuhu ha garto inuu waddankiisa xaggaa yahay inuu helele yahay aboota inay jirto abkow inuu jiro ha garto ilmuhu ha isku dayina inaad halkan dad ku milantaan aad kaga tagtaan af soomaaligana ay ka tagaan marka dabana ilmo madaxa la lijinayo oon aad meesha kaga tagtaan qodobka kale dowladaha aad la nooshihiin shuruucdooda ilaaliya waxaa dadkaas waxaa dowladnimada kow ka ah meeshaad ku nooshahay waxaa lagaga dhaqmo inaad ilaaliso anagu hadda halka markaan soo baxa waxaa laga yaabaa xanjada ugu horeysaan qaata inaa waqadi danqaa meesha ku tago a waxaan hadda la yaabanaa baabuurta magaalada aan marinaa laleeyahay traffic baa ina arka iyo khadkanaan kii baskaan mara iyo kanaan sabayna iyo ganaax la isu saaraya waa wax loo baa inaad u hogaansantaan aan idinka baranna marka annagu hadda human resource baan u baahannahay oo dadkiina halkan degay wax bartay soomaaliya ma aha inay guryihii keliya baabeen ma aha inay derbiyada duwen cuquushii dadka xataa wax badan baa gaaray idinkoo wax soo bartay oo cuquushiinii wax badan aad la timaadeen oo aqoon maanta caafimaad iyo tuun wax walba keenaya noo imaada annaguna annagoo dhanka qaarkood abootadii iyo awow iyo abko idiin hayna oo aan idiin si hayn inta qaarkooda ree hebelana aad naga diidaan noo imaada caruurta idinka markaa aan meesha idinku salayna insha allah waxaa dadku aad noo weydiiyaan jubbaland walaadku wax badan nagu sheegaya waa dhowid waan tagnay dhul baan u doonay waan ka soo weyey beeraan rabaan lama gaarin waxa uu sheegaya markaan tagnana dhotiinumaa naga khasaaraya mu waa su-aalaad isweydiisaan bay kamid waan jeclaa qolada kuta ganacsigeen hadalka la siiya laakiin waktigaa yaraaday anaa iska dheeraysanay dhulka ugu horreeya rabna inaan bixino waan rabnaa inaan maalgashi samayno waxaan rabnaa inaan dhul dadka siino qurbajoogta si ay usoo noqdaan calaa sabiili mithaal magaalada kismaanyo oo kale waxaan hadda ku samaynay way isku dhex dhaqnayd si oo waddo xataa aan lahayn bay ahayd master balaan baan samaynay shirkadaan caalami aan hagargarayno oon shaqo u dirsanay commission baan u diyaarinay lan acting baan samaynay waayo qofka marka aad wax siinayso waa in wax sharciyadiisu dhammaystiran tahay marka hore dowladda gacanteeda kusoo nooda kadib la bixiyo haddii maanta aan magaalada dul istaagno soddon kilomitr afartan kilomitr oo dhinac walbaa dad baan iska sii cabirtayo beer bay i ahayd iyo sii jeexay annaga waxaanu kusoo qaydnay magaalada wixii cabirkii dowladda ugu dambeysay ay cabirtay in la xilo waxaa kalena dowladdu ay bixiso si jeebkii iyo waxa walba
dhulka qaarkii loogu talagalay warshado iyo dhista reeriya laga sameeyo dhulka qaarkii real estate iyo guryo caruurta aad keentaan haddaad meel bool oo caliisha aad geysaan moodee marka ugu horeysa waxaa laga bilaabaa meel marka hore noloshooda u yara dhow oo u eg oo iskuulkii iyo gaadhankii iyo gurigii oo yaro dheeliyo waanu marka hore helo si uu xasilo haddii laakiin intaad soo qaado cariishkaas ku dhalatayo ayaydaana ka duwa intaad ku doodejiso waxa ugu horreeya kaa suasila musqushu gaayo iyo cariisha uu seexanayo iyo intaasoo dhan waxaan odhaa marka inaan nolol istaagnaa si dadkaas soo noqonayaan ugu abuuro inaan dhulka nooca ugu samayno oo ay maal gashado sharcigaasaa naga qabyo ahaa waayo intaan maanta wax bixinno beri markaan ka tagay la dhaha ninkii madoa siyaalaluma haystaa ma doonayo waxaan rabaa sharciga iyo caalamiya waxdale markhaati ka tahay inaan wax ku bixinno taasaan horta idiin diyaarinayna haddaan degdegin wasiiraan labaatan sideed bilood sugaya inaan magacaabo oo aan raadinayo inaan heber iyo heber iyo u yeelo inaan dhulka sharcigiisa idiin waasinan idiin hagaajina ma dhib baan ku jira taana horta saa uqaafa saasaa ku talagalka nagu yahay waayo aada waxaan ugu jeclahay dadka soo noqonaya dhakhaatiirta leh aqoonyahan kale macalimiinta leh kulligood inay la soo noqdaan waxaa naga waxtar noo ah mar haddaan sidaa doonaya waa inaan u samayno environmentigii ama dabeecaddii ay waxaas ku suurtoobi leh waxaan jeclahay markaa inaan idiin sheegno idinkuna ballan qaadna haddii ilaahay ilaa xiriirna aan idiin samayno xafiis qurbajoogta iyo jaaliyadaha iyo xiriiriyo oo wasaaradda oo shaqadiina qabata oo hawshaa wax weyn ka tarta waan idiin ballan qaaday inaan samayno oo ay sababayso maabeen dhoweyd hadalkii in bay wuxuu yihi waxaan rabaa mise marya bay qof gelaa kafiil baan rabaa inaan ka noqdo maryam usan bay waxaan rabaa maryam usan inaan samay daday kafiil ka noqotay inay la timaado oo ilaa sharciga maryam baa kafiiliga oo maryam ay soo siisa taasaan rabnaa markaa sidaan ku rabnaa waa middaa middaa asalka waxaan idinkula daldaalmaya annaga waxaan ku jiraa waa dhib waxaan ku jiraa waa culays waddanka ogtiin xaaladda ka jirta waan xasilinaynaa xanala yaabina waxyaalo badan oo akhtaa hadday naga dhacdo nagu taageera wixii wanaaga dadkiina gudaha ku jirana waxaad isku dada inaad caawisaan sidaan habeen dhowo sheegayin qabiilku qurbajoogta maanta u badan waa xaqiiqa maanta markaan inagu gudaha ku jirno wixii la rabaa la kala sheegto qabiilka dhadhanka macaane oo dibadda kaleya gudaha kama lahaata qofka soomaaligaana meel kasta maanta intuu tago yaan maanta inaad sharaaf ka cabsita mooyo kolaba reehebelnimo ugaa cabsinaysa haddayna hadda siyaasadu celinay oo hadda aanan culayska siyaasadda ay saaran una dhibaynina magaalo kasta intaan tagaa weliba soo marti ilaa marka taas ha laga taga qabiilkaas oo qofka shacabkii uu dareemayo maanta meesha uu joogay askariga u yimid inuu askari soomaaliyeed yahay laakiin hadduu arkay in reehebele inay u timid cullad bay iska leedahay taana insha allahu idinkuna waxaa nagala qaban kartaa nagala qabta mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin hambalyeynayaa aada baan idinku mahadcelinayaa gorashii soomaalinimaduna waa idiin taalla tanna anugu jaaliyadda soomaaliyeed baan leeyahay jubbaland keliya maaha jubbaland soomaali way ka koobantahay guur baan idin rajeynaya salaamu calaykum.